بارك الله فيكم شيخنا، الى ميزان كحسنات كاكو سهره. شيخنا فهد السؤال شحكتو وكبر صوماليات اذا هو صوماليات سلام بعد وحلال هاي نحا هيستا لو عيال بان هيستا مدنا حوغا يسو سوحو ان مدى يعني نسخبني ننكيقا ان مركي كدب قلاف بعد حلينا قلي او ننكي ويحمي مركو ويحمي ويقطعي حاس كلا يقرس ذي مركا وحود بلاوي انو المهي سيو انكرو ده حتى المهن يعني وما ملينا ينا عني ودالي وحتري إلهي درتي سايان أصبري المهي أيان سككور صغي المهي بان هذه مدة تدور سنة مركو قاركي يرى كدب ننك لن أوي قول سيدة بيلاد هاي والعشان ننكي سيدة أي حمية أيا ناكتك اللي قول سيدة أيا حرتي ودنك على قطر حيلة بيلاد هاي والعشان كدب إسوغو ودنكي أفريكي جوغو أيو إسوغعي إسوغو عافيس ويدي سنة يولي هاي وان قلدمي قلد بانقالي انتها السودان aan iyaafi aan xoogahaana wax dhaqaalana uu weydiistay waan u diray anoo fiirinayo ciyaalkayga aabood inuu yahay laakiin waxa dhacay beetri walaashana sheekuna faadil ninkayga dambe ayaa arintii ogaaday aad buu u xumaaday mar walba ninkan kale isoo wacana telefoonadiisa uu bulo qareya wuxuu yiraahdaa ninka sida ku galmiya wax u diraysa marka waxa leedahay maadaama aan fiirinayo ciyaalkaygii hore aabahood oo aan waxba naga dhexeynin ninkan kalena shaki yar iyo xoogaa qalbigiisa wax baan kale sheekhu maxay igula talin lahayd leedahay wiil yar oo iga soo suuxana waa leeyahay ducada hadhowna igu darbay leedahay falee tafadal mashkuura oo majuura sheekhuna alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayi wasalama horta allaha ku caafiyo ilmahan yar ee suuxa ilaahay tabaaraka watacaala cudurka ha ka qaado caafimaad hasiiyo tabaaraka watacaala caajila ninkaygii hore ayaanu iskhilaafnay kadibna haweenay kale ayuu guursaday haweenaydii kale markuu guursaday ilmahaygii wuu inkiray wuxuu leeyahay uma malaynayo inaan dhalay adugu qisada gabagabadeediina waxay noqotay xaaskii dambe inay xidhay ninkii kadibna uu ii soo baahday dhaqaalana aan u diray ninkaygii dambena uu ka masayrsan yahay arrinka haddiisaa loo dhigo maxaad igula talin lahayd horta gabadh ixsaan badan baa tahay khayr allaha ku siiyo inaan ilmahan dhalay ooma malaynayana laga yaaba inay cadho tahay ee culays ha u arkin inay culaysahayna waa adiga hadda dhaqaalo u diraya oo taa waan ka gudbayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku dhihi lahaa reerkaagan dambena yuuse kaa dumin caruurtaadana ku fara adayg biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddee ninkii hore hadda wax waajib oho adig kaa saaran ma jiro inaad caawiso muslimiinta unbuu kuula mid yahay ee wax waajib oo khaasa kaama saarno inkastoo caruurta uu aabbahood yahay caruurta adigu aad dhashay oo wixii dii lagu dhaamo in loo diraayo ay wanaagsan tahay haddanana gabadh caaqilada oo xikmad badan noqo oo sidii baahidii aad bini aadamka wax ugu qabanaysana bini aadamka baahan qaabka wax ugu qabanaysana meel ha kuu ahaato ninkaagan dambe wax masayr iyo tuhun gelin hayana qaabkaad u kala qarin lahayd amaad u kala habayn lahayd isku day biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu tawfiiqdana ku waafajiyo guurkaagan dambena uu kugu dejiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala ninkaagii horena kurbada haysatana uu ka faydo ninkaagii caruurtana isku xidho ha kala goynin wixii uu kugu tuhmayna insha allahu tacaala iska ilow oo aakhara ayaad ka helaysaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala ujuur aada u fara badan ninkaagan dambena gacanta ku dhig biidnillaahi tabaaraka wa tacaala ninkaa hore waxaad u qaban kartana u qabo labada arrimoodna xikmadaad ku kala samayn lahayd adigay kuu taallaa nin tuur le tabuu u seexday isagaa yaqaana wallahu aclam.